waa caddeemihii ugu waaweynaa ee lasoo bandhigo gabadha uu Kamaal ku haysto sixirka madow sida la sheegay, waana wax xaqiiq ah maadaama gabadhan iyo reerkeeda Facebook-gooda la helay oo lasoo helay sawirro badan kuwaasoo muujinaya noloshoodii horeeta sida ay ahayd, xaaladda ay ku sugnaayeen, iyada oo gabadhani ay soo dhigaysay odageedii horeeta ee Cabdisalaan sawirradiisa Facebook-ga iyo sidoo kale gabdhaheeda wiilasheeda ayada sawirradeeda waa ilaa 2010kii Facebook-ga isticmaalaysay, balse Kamaal ayaa 2021dii social media ka helay kadibna sheegay inay xaaskiisa tahay. waa gabadha uu intuu maskaxda ka sixraday uu doonayo inuu Sweden ku tago baasaboor Sweden-na uu ku helo. haddaba saaxiibayaal, Allah subxaanahu wa ta'aala caafimaad degdeg ah siiyo gabadhaas oo maskaxdeeda sixirka ka fujiyo. sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si ummad badan u gaaro muuqaalku xaqiiqda waxa ay tahay oo ogaadaan si Kamaal looga soo wada horjeesto maadaama uu noqday sixroolo weyn. sida la sheegana aabihiis ayaaba xitaa u sheegay inaysan gabadhaasi ku mehersanin ee tahay gabar la qabo. haddaba saaxiibayaal, intaanan barnaamijka iyo muuqaalada iyo xogtan oo faahfaahsan idinla wadaagin, fadlan channelkeena subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan xogaha iyo muuqaalada aan halkan soo gelino. soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, sida hore idinkugu soo sheegnaba waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa sawirro hore oo caddeyn ah kuwaasoo sheegaya Hani iyo sidoo kale Cabdisalaan arooskoodii iyo sidoo kale wiilasheeda ee dhashay Hani iyo gabdhihii ee dhashay iyo familkeeda oo dhammaystiran sawirradii ay soo dhigi jirtay Facebook-ga kuwaasoo caddeyn buuxda u ah sixirka uu Kamaal Cabdul sixray gabadhan si ay u geyso dalka Sweden kadibna uu ugu helo baasaboor Swedish ah. balse midaasi ayaa noqonayn mid suurtagal ah maadaama caddeemo rasmi ah la helay sidoo kale xaqiiqda dhabta ah familka gabadhan ee soo hadleen iyada oo u horeeyo familka gabadhan caruurteedii iyo sidoo kale odageedii. haddaba waxaad ila daawatiin qaar ka mid ah caddeemahaasi. Hani ciwaankeeda isticmaali jirta waa kana maxaa lahaa waa gabadha ama isku haystaan Kamaal iyo sidoo kale Cabdisalaan. sawirro badan ayaan tusi doonaa. ciwaan korta waxaa ugu qoran Nasroney ugu qoran, waa ciwaan xilli hore la isticmaali jiray sidaad ka arkaysiinba. waxaan tusi doonaa sawirrada ku jira iyo waxaas sawirrada ku jira xilligii ugu dambeysay la isticmaalo. hadda ciwaankan sida la sheegay waa 10 January 2020. sawirrada ku jirana waana sawirro oo family ah. aan aragna sawirrada ku jira tuso. sawirrada ku jira waa kuwaana, waa sawirradan waa arkaysiin, waa gabadh waatana Hani waa sawirkeeda waa kaasa. sawirro kaleete leedahay waa kuwaana mid kaleete. kuwaan waa caruurteeda kuwa yararka sida Cabdisalaan uu sheegay Sweden ku dhashay. waa kuwaana sawirradooda wiilka yarka iyo gabadhaas. waa kuwaana sawirro hore ee gashay. waa caddeemo rasmi ah waxaana xaqiiq midaan ay ku noqonaysaa in Kamaal uu gabadhan sixraday. waa kuwaana gabdhaha ee dhashay iyo isgaaray. waa kuwaana sawirro aad u fara badan. sawirkan kulli waa sawir xilli hore ah waad u jeediin. marka gabadhan allaha caafiyo kulli waa sixrantaas sida la sheegay. waa kana si fiican fiir wiilka yarka la sheegayo oo asana Kamaal uu muuqaalada ka hayo waa wiilkan yarka. waa Cabdisalaan waa kana sawirkiisa asaga ugu horeeyay sawir soo dhigtaba sawirka ninkeeda ugu horeeyay. waa kana xilliga soo dhigtay daan ogaano xilliga soo dhigtay waa 2010kii meeshan ka arkaysiin hoose si fiican fiiriyo hoostan January 22 2010kii sawirkan soo dhigtay. waa Cabdisalaan waa ninkii Facebook YouTube ka hadlayay oo sheegay inuu xaaskiisa ay tahay. Cabdisalaan waa aragtiin. sawirkan kaleetana waa wiilka yarka oo maxaa lahaa curad xigeenka ah say sheegeen. sawirradan waa ayada waa xilli hore. sawirkan waxaa lasoo dhigay waa ogaanaynaa sug wax yar. waxaa lasoo dhigay 2015 January. marka waa kaasa Kamaal Allah ummadda ka qabto sida la sheegay kulli waa sixroole. waa kana muuqaalka sawirradeedii hore waa kuwaana kana ka mid ah caruurta waa kuwaana. marka waxaanu leenahay xaqa Ilaahay ha soo bixiyo aan u duceyno. waa arkiin sawirradan waa soo booqan kartiin. ciwaankan waa soo arki kartiin. waxaa ku qoran sidaad arkaysiinba Nasroney ku qoran. userkiisana waa kana qofkii u baahan inuu si dhaqso ah helo userka halkan uu ka heli karaa. waa kana userka waxaa ku qoran meeshan u hooseysa qoraalka akhri facebook.com/nasro.ney. intaasaa lagu heli karaa.
haddii kale haddaa qortid ba nasraniya haddaa qortid wuu kuusoo baxa sawirkaasa saaran oo buurbuurta ah. waana kaasaa sawirka u dambeeya soo dhigta waa sawirkaas buurbuurta profilka iyo midkan qadarkeeyo ee free qadarkeeyo leedahay xilligii qadarkeeyo lagu xiray Ethiopia ay ka hadlaysay sawirkaasi soo dhigtay. marka asxaabey aan u duceyno waa kaasaa muuqaalkeeda iyo sawiradeeda oo caddeyn rasmi ah taas ah. kuley wax kale tan midna waa la keeni doonaa iyaga arooskoodii iyo wax noocaas ah. sidoo kale waxaa ku ogaan kartaa ciwaanka inuu ciwaankeeda yahay kuley magaca nasraniya ku qoran waa magaceedi ma ahan oo magaceedu waa hani, laakiin meeshan waxaa ka arkaysiin meesha u shaqeyso ah core service manager iyo sos herman iyo sidoo kale meesha ku nooshaa oo ah Gefle Sweden waa meesha uu sheegay Cabdisalaan sida muuqaalkiisa ka arkaysiin. meesha ka timidna waxa ugu qoran Muqdisho Banaadir Soomaaliya. marka Allah soo caafimaadiyo oo sixirka salaam maskaxdeeda ka fujiyo. Kamaal kuley wax kale kuma u haysto sixir buu ku haystaa qof oo naag la qabo caruur dhashay sixirnaya waa adduunyo ka duun waa calaamadihii aqoonsamaanka oo wax aad looga naxo. marka aan u duceyno kuley waad aragtiin idinkuna waa soo booqan kartiin ciwaankan lana wadaaga asxaabtiina oo sii shar gareeya si dad badan ay u arkaan khiyaanada uu gabadha ku sameeyey Kamaal iyo sida uu waxyaabaha uu ku dhaqmayo. qofkaas ma mudna in oo fanis loo noqdo ama taageero loo noqdo maadaama uu dad islaameed ama dad miskiin ah qoys reer dhisan uu burburiyey uuna xaas la qabo oo kuley dabcan inuu u galmooday waa la shaki maadaama uu dhahay waa xaaskaygii. marka de waa waxyaabo laga yaqyaqsado oo aan loo dulqaadin karin. marka asxaabi waa idin salaamaya. assalaamu calaykum. waxay la tahay inaad muuqaalkaas laga soo duubay facebookgeeda aa soo daawatay kaasoo caddeyn rasmi ah u ah sixirka madow uu Kamaal ku haysto gabadhan. sidaan idiin sheegnana waxa uu ka doonayaa wax kale ma ahan in uu Facebook ku kala kacsado, YouTube ku kala kacsado, sidoo kaleete uu ku helo baasaboor Swedish ah isaga oo qorsheynayay in gabadhani Sweden ee u wado si uu u helo baasaboor Swedish ah. balse waxaas oo dhan ayaa noqonaya hal bacaad lagu lisay maadaama khiyaanadii aad ku weyneed uu waday lagu ogaaday oo lagu fahmay gabadhuna ee leedahay reer sidoo kale family. walow reerka gabadha kaliya aysan arrinta wadine reerka Cabdikamaal laftirkiisa ee wadaan oo ay ka soo wada horjeesteen khiyaanadan uu ku sameeyay reerka islaameed iyo gabadha maskiinta ah uu sixiraday. haddaba arrintaas ayaa ah arrin aad looga naxo oo laga soo wada horjeesto. sidoo kaleete dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa la yaaban oo waxa ay ku noqotay fajac iyo ama kaag. arrinkan ayaana wuxuu noqonayaa wax aad looga naxo. waxaad moodaa calaamadihii aqoonsamaanka inay soo baxayaan maadaama ninkani uu hamiyeyba xaas la qabo oo reer ah oo dhisan oo qoys dhan uu doonayo inuu dudumiyo oo sidoo kaleete ayadiyo la qababa uu dhahayo waa u galmooday oo xaaskayga ayay tahay. subxaanallah. allah naga najiyo arrimahan soo socday 2021 mucjisooyinkiisa ayuu la bilowday. waa mucjiso ka mid ah mucjisooyinka uu la bilowday. haddaba saaxiibayaal muuqaalka leeg aan saarna si uu meel dheer u gaaro. haddii tahay booqashadaad ugu horeysay aad channelkana soo booqatana fadlan subscribe saaro gomboleelkana furasiya kugu soo dhacaan xogaha iyo muuqaalada aan halkan soo gelino. waadna ku maasan tahay daawashadaad muuqaalkan daawatay. inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.